odayaashadu waxaan iga sheekeynaya nolosheedii runtaa soo maray telma cadhaysanaya macal anigii dhiib waxaan nihayo waa markii intaan telefoon kasoo bixiyay rashiid nuur lamaba garanaynba 2009kii baan telefoon cod ku yar duuduubo qaar baa iga dragen jiray baal cafdina galdaa cod ku soo duubay hadda waa anigii wax dib la iga dragenay codadkaga demin laaf la sii garanay qolo meesha ka fadhida qandaraas soo heshay jeen komediyan baa la soo xulayaa wliil anuu akhra shaar baan taagina aabaa xayraanka kuuligan galaya ma jirafada qolada rajuuta malinad maarag malkal ma jira futuro xudud iska fuliiso warmaa cabdalayaal sonkor weyn adagiin kun anaga la jilba dhigina raggaa waxay ka xanaaqan waabaa shaqada hey war khayra meesha laguma shaqaysanayo meesha shaqa ka maarka yaanu wagwaltad wasoo hey warala ka aqalda dawya anaga asmaraynaa sepanu shodaay reka anaga ma u fadhin makre walaa lagu kala dalay ila rag lagu xaqan qabiyo qalinta laga macbo braara dimbana anaga ku foorarno aniga taabta anaga maanta loo joogay alaale alaale duku musulda wariqa qabo sagal reka ma halka naga qaniin katiirada jandaarka noo dhaas boyfriend wandiga kooka wandiga ha u fadhin whatsapp nolosta sida haraga wallah wandhiga koobka wandhiga giire ku jaka kale aniga saxaabta wada calaamadaha ka soo baxnay yoonan doondona iska dhaaf halkan idkadaa iska fadhiyay maxaa samaynaa gerish waa markaan u fadhiya tikadoo talaakiis telefoonkaas stooyaa ibn nimcadiisa isii ekran male dhukuu iga dhaca khadkunba xagga la arkaya lambarka soo dhaca inuu iskiya inuu akhriya war maayo alo aa doonti baw haye akhra shaarti ugu dambaysa bacd suulkan ku haya laba qoriyo qola ku jira dabaysha kale sadii kale kaadi baa ukacay bacdi ma olin soo noqdo warjaadkayga yacno baal cawandi qaadi cunay karaa ku jiray alwaxan waxay kuadaysa oolmakaad waxbaa ku jiray iyadii baa iscunaysa taliya aniga waan daadaya war wallahi bilaal laba qoriyo jaraleg baa ku jira qoriyo qoriyo yaa ufadhin dufaankaa qaaday baasha aabaay qul waa taa xaggaa leertii socota waa bacd iyo tikadu kala goyso baabursaa udul marmare laba qoriyo waaweyn bay ahaayeen sheekho laba qoriyo waaweyn kuweynee ku socotaa kuweyna ha ufadhin waa shaqayso baanadaan qaado hey anigu waan yaabanahay qundabugaas ayaa akhra shaar baana tofra maysa jiile shodhaag laama xidhana baashka waa qaada sawir qadhiga ka gogoon macalayda xaquqay oo anigii maxay ka shaqaysaa hey koomaad qolada qolada qamadiga runna waygaha xaadxaad ma ka shaqaynayd baalaya qolo la qaato vancatre dhabarkaa kola goaya saddex ku maqansa markaaba qaarna kulana boqol faraysi nafta iga baxays taan dhigay baalayaga titay tan safar laskama siiyo xaggii xaadxaad ma shaqanaya iyada iska dhigaa jiile waan garanaya akhrashaha daa kale inay yeelay waxaan bartay inaan boor ka shaqeeyo hey kafe ole ku yira madmadow ana waa kafe lodafo samuban hey inta xori xori intagaa sufur biyaa ku laq macalduunta xoorka bixi wada cadaan nuarboobaan wakaaba ina tirilku ayga daata alakeer waa dacdaac boor ka shaqeeya dacdaacyo qamadyo eryane maan sheegi karaya baalayaga xaadxaarkana qolo yaro controlla jiro xaasida caajisaa buu lagu socona been maa halkan maxaa looga guri waayay shaqaysta inuu gamacsanyaa mooda salcaada kugu dilay markaa sigaa ka baalayaga ku dhegaysa haddaad fadhida cala fadhi baad ku xaadhaysa isagu suu shaqayno qamado waa kaadiba cadhag naftikaa baxaysa sidoo calaa roobood ree jabuuti ma shaqaystaan leer dulmaraya asxaabta qolo kolo dhabarjaba waxaa jira xitaa agaash wax la dhado gaadhiga sjiidka qaadasino shiraac weyn baa lagu xidha xadhiga soo jiidisa uu kuu go-ay air france afar asxaabta bilaaqarxan kiamashig maxaa kaga dhacdo zareemale mshidnale idiga wadhinti mardaa iyorasugaan ku yimaado iyorasug waliba idiga idiga ma ilawaad kala goodaadna xadhigii baa diida soo rajuuti ma garana yoomkaa galay xadhigii baa kuu go-ay air france xalkaa ku jiis waa futosi kushi namaratay difra laguma yeelaba almas
almaski ma dhugo ku jidulyo kar u dhagax ba taagna fi gudran baa dhugo ku taagna ciyaar ma ku tala tuu sa xaddo nurad male labadanba kula gooy cala sabab caafimaad ku socota fataabi ku maqan yale inuu maxaa ku dhaco fiix baan lahaa ma fiix maridka kale weyna soo baxay babaasiir ila seeda ma ku maqan habeenki yaala i duugo shuurigu shaqadood way badantahay xooga u shaqaysa waan ogahay waan ogahay adu waa fadiirad umaa waad cunaysa wax kasta fadiirad un haddeeta waad ka cunay caafida imaad islamulu waa iska naxariis badan allah subaxa lixdu kacaya war ka seexo kadaa ku furina xarifitigale teesteeda ga shaqeeya mashoodheeshaad waraa maaragtay shortigay gurin waar naar waan kala go-ay baa shortiga ku saxan laydhaan dhigaya iyo balaayaa kuwaysataana mara diwaac baa kugu dilay laydhaan dhigaya shorti misto shamaash iyo tuuli muraaxadeeda kuma balfinays waliba carada ku disho waa muraaxadaa daaray Thank you.